قصاص كان سجينا هذا النمل بدل كرو ما قاجر أساسه دعدي يبغى مركين نكل الدل ما حربنا أريك تجي نك ما يا وايه وقنا عسنا سو مالوين وقنا إلا توك قنا عسنا هو بينا ما شاء الله إن أوجود كلفوج أو الجلي أقول واي رالي واي مركزوا ساسار بنانك والله بالله إنك وحواي أنتوا جكات اليالي وحوكم كذا والماء يكون عياران برجيس كرواي meeshaan baqaarkiisa ahayd miya markan iska culumma waay oo dhiga xoogo culayska ah oo ahlu beed miskiin ah markan ninkan waa maaday wuxuu dhahay shanta ku shilin kan canshuurta xoog soo dirisay laga soo qeylina lacagtaada waa kana la dhahay oo ninkan oo dhahay wax lacag qaaday ma saar lacagta ka rabnaa waa xabadkan aad tigi xabadii khamtu ku sii waxaan hadda waa xabadii miya oo ku dhacday xabadii ku dhacday soo jeed xaqu ku dhacay meeshaan أديان ميتكس أبو ميتكس إنتو يالي وميت كميدا دادك إهلاد الله نحرسته مرحوم أبريمو dhacdadii toddobaad ka hor halkan ka dhacday warbaahinta qaybaheeda kala duwan waxay oga hadashay si aad u weyn iyadoo hadalkaasi baraha bulshada uu ku faafay dadka Soomaaliyeedna ay aad uga falceliyeen shalay maxkamadda ciidamada qalabka sida xukun ayay ku riday ninkii dilay Allah u naxariistay Abrimo dhacdadaas saameynteeda waxa ka hadlay xitaa mas'uulka ugu sareeya dalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal shacab ah kula hadlayay garoonka Engineer Riso Exconis wuxuuna sheegay in aan la aqbali doonin in qof shacab ah si misqaala daratiya ama waxa waaye fudud loo dilo inta badan warbaahinta hadaan nahay waxaanu ku egnahay maalinta ugu horeysa ee dhacdada laakiin waxa runtii aad waajib u ah in ficilka dawladda ay sameeyso talaabada dhinaca wanaagga loo qaadana in la sheego maantay dadkii reer Xamarweyne aad bay u faraxsan yihiin madaxweynahooda iyo maxkamadda ciidamada iyo dhammaan dawladda iyo dadkii shacabka ahaa ee u hadlayba way u mahad celinayaan ma sha Allah haye madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan leeyahay waliga jira joog cadaaladana saan hadii oo loo wadi lahayn mar hore aniga waliga ma arkin macna qof wax dilay oo qofkii loo dilay laakiin markii ugu horeysa waay oo Xamarweyne dhan oo la wada faraxsan yahay oo cadaaladda si oo xaq oo si diinta oo sheegayso oo loo ansixiyay marka maxkamadda sharafta leh ما شاء الله وما نقينا مدحوين حشش محمود إلهي وحن وبريا عدو إلهي لو كقبته عدالتنا وصان وتجناده waxaan se aad iyo aad ugu qanacsannahay se maxkamaddu u maareysay oo sharciga islaamka oo xukunka rasmiga ah oo loo laabtay oo loogu xukumay sidii amarkii Ilaahay loo fuliyay ayadana waa ku faraxsanahay maxkamadda sharafta leh dadka ummadda Soomaalida u dhaxayso si cadaalad ah ku xukuntay dadka waa wada sintay oo ku mahad Ilaahay mahad leh oo mahad Ilaahayna Ilaahay ku roon yahay anagana waa ku faraxsanahay maxkamadda xukunkeeda ninkan walaalkeena ah tan ayay aaminsan yihiin dadka reer Xamarweyne iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hadii sidan xukun cadaalad loo helo in bataatan balaweyn lahaa qof si micna daraa u dilo qof Soomaaliyeed isla markaana wadanka amnigiisa uu ka soo reyn lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa in markii xilka loo dhaariyayba amaba uu yimid in talaabooyinkii ay qaaday ay ka mid ahayd dad 5 sano dil u xukunaa oo dawladii hore ay ku dhiiran waayeen in uu xukumo oo uu saxiixay marka qisaasta oo diintuna ay noo sheegtay in wax wanaagsan oo lagu kala badbaadaya ay tahay ayaa dadku waxa ay filanayaan oo ay ku sheegayaan in maanta Soomaaliya ay u tahay arin aad dawo ugu ah oo dadku ay ku kala badbaadi lahaayeen Maxamuud Soo Faysane Xamarweyne